السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawow kanaalka Bushaytus. Isbedel waxa waajiba inaan hormarno oo aan isbedelno noloshiina, aan cusboonaysiino, haddii kale waan soo oodmaynaa. mid kastoo inaga mida wuxuu leeyahay dhaqamo ama caado uu jecel yahay inuu bedelo kana takhaluso. xataa kuwahan kale waxay leeyihiin caadooyin ay jecel yihiin inay bedelaan. imikaba haddaba aan ku weydiiyo, maxaad jeceshahay inaad isbedel ku samayso naftaada? ma tahay mid cibaadadiisa aan u gudan sidii la rabay oo isku arkay inuu yahay mid gaabis ah? ma jirtaa mushkilad adig iyo qoyskaaga idin dhex taala amase xiriirka bulshada aad la leedahay? jawaabtaadu ha noqoto ha ama maya, waxaan kuu xaqiijinayaa in dadka intooda badan ay leeyihiin caadooyin ay jecel yihiin inay bedelaan. aadamaha waxaa loo abuuray inay horumar sameeyaan iyo kor u kac, dib isku eegis joogtada ah ee naftaada iyo bedelidda suluuga xun oo mid fiican lagu bedelaa waa sifo ka mid ah sifooyinka shakhsiyaadka guulaystay. 6 arrimood ee lagu bedelo suluuga dhaqanka: u fiirsasho, go'aan, barasho, weelayn, ku celcelin joogtaa iyo joogtayn. u fiirsasho, naftaada baadh, dib u eeg taariikh nololeedkaaga, dib isku eeg oo u fiirso habdhaqankaaga iyo ficiladaada si aad u hesho suluuga xun ee aad doonaysa inaad bedesho. go'aan, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad go'aan degdega qaadato oo aad khaladaadkaaga meesha ka saarto. barasho, waxaa jira arrimo badan oo aan jecelnahay laakiin bedelideedu uu jahligu inoo diido. sida ugu fiican ee loo xallin karaa mushkiladanina waxay tahay inaan ku dadaalno sida aan wax uga baran lahayn. marar badan macluumaadka aad ka hesho shay waxay raad weyn ku yeeshaan sida aad shaygaa ula dhaqanto. weelayn, dadka qaarkood waxay magan galaan isbedel mar qura oo kaamila. waxay aaminsan yihiin inay hibo awood badan u leeyihiin, laakiinse nasiib darro dadkaas intooda badan waxay dib ugu noqdaan caadadii xumayd. marka loo eego dadka caado bedelista u mara tartiib tartiib. ku celcelin joogta ah, ruuxu ma awoodo inuu naftiisa bedelo xanuun la'aan. caadada aad bedeshay kolba way kugu soo bixi. tusaale ahaan, si aad uga run sheegto isbedelka, waxaad arki naftaada oo doonaysa inay samayso waxaan u fiicnayn adduun iyo aakhiraba. joogtayn, joogtayntu waa inaad samayso suluug cusub. waa arrin aad u muhiima marka loo eego maraaxilkii hore aan soo sheegnay. joogtayntu waa qayb muhiima. iska jir naftaada inay kuugu yeedho joojinta joogtaynta. marxaladaha isbedelku maro, waanooyin ku socda ruuxa doonaya inuu isbedel ku sameeyo naftiisa dhinac walba. naftaada had iyo jeer ku boori adkaysiga, ka toosi caajisnimada oo ku layli awoodiyo damaca. u sheeg in isbedelku yahay arrin muhiima marka loo eego xaqiijinta guusha iyo nabadgelyada gudahaagaba. waxaad xasuusisaa hadalkii Bernard Shaw: horumarku suuragal ma aha isbedel la'aan. kuwa aan awoodin inay cuquushooda bedelaan ma awoodaan inay wax kala bedelaan. baro meelahaad awood ku leedahay iyo meelahaad daciifka ku tahay. ruuxa naftiisa si fiican u yaqaana waa ruuxa si fiican u garaaci kara albaabka guusha. xadid awoodahaaga oo awoodda saar dhinacyada aad uga baahan tahay kor u qaadis iyo isbedel. wuxuu leeyahay James Jordan: arrintu maaha in dadka qaarkood ay leeyihiin doonista, qaar kalena ay leeyihiin, ee arrinku waa qaarna waxay diyaar u yihiin isbedel, qaar kalena uma aha. waxa waajiba inaad leedahay doonis adag iyo qanaaco aad u qoto dheer oo isbedel doona. waxa waajiba inaad tahay mid ku sifaysan kalsoonida nafta, taas oo kugu xambaaraysa inaad cabiri karto hal abuurkaaga oo aadan ahayn mid caajisa oo ka baqa inuu fashilmo. waxaad tahay khalqiga ugu karaamada badan inta Ilaahay abuuray ee aad awoodda u leh inuu xaqiijiyo hadaaftiisa. ka keliya ee Ilaahay u hibeeyey inuu kor u kaco oo u wanaajiyo heerkiisa nololeed, ha noqdo mid ruuxi ah, mid bulsho, mid fikir iyo mid maadi ahba. waxa waajiba inaad isticmaasho nimcadan Ilaahay kugu manaystay inaad naftaada u bedesho si fiican oo aad fanato martabada dadka sare ay gaadheen mid la mid ah. ugu dambayntii daawade, waxaan filayaa inaad wuxuun ka fahantay isbedelka. waxaan kaaga tegayaa isbedel ku samee noloshaada intaanay noloshu kugu samayn isbedel.